wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda somalilan mudane boos mire maxamed, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed muuse diiriye, iyo saraakiilsa saro ka tirsan xukuumadda somalilan iyo wasaaradda ciyaaraha ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad loo sameeyey sanadguuradii labaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee bosniya oo ka mid a kooxaha ka ciyaara gudaha caasimadda hargeysa. ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta matalaya ciyaaryahanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada 26 June ee magaalada hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: maanta waa la arkay hadda kooxdaasi intee meel ay habeeraatay ku tirsantahay ma jirto. Marxalada ay soo martay kooxdaasina marxalada aad iyo aad u adag way jireen, ay soo martay hadday dhibaatiyo hadday farxad noqotoba labadooda soo martay. Laakiin kooxdaasi waxa habeeraatay dee anba ay ciidan gacan qabatay anba ay ciidan wax tartay habeeraatay may jirin dee oo dee iyagaa isku filnayn. Maantana waxaan u sheegayaa dadweynaha meesha jooga kooxdaasi inay xaafadda Gooljanno ka dhisan tahay, Gooljanno dabar kooxdii keliyatee dee sanad guurada aba munaasabad qabsatade ahaan jirtay xaafadda Gooljanno, xaafad dhallinyarteeda inta badan laga cawo ama loogu tilmaamo dhallinyarta ugu rabshadaha badan. Maanta waxaa ka mid a kooxdan Bosniya, kooxaha ugu akhlaaqada badan ee sidooda isku soo xilqaamay ee heerka ayse soo gaarsiiyey maanta quruxdooda aynu arkayno iyo dadaalkooda. Runtu ka dhagta uu ii saaray anigu laga kubadooda original ah iyo dirays baan idinku ballan qaadayaa anigu wasiirka wakiilka. Taasi waa qodob hambali aan idin leeyahay. Magaca Bosniya siduu wasiirkii hore u sheegay, magaca inaad inoo somalilandaysaan ayaan doonaynaa. iyo mesi iyo raggaasi garamada ay xidhaan had iyo goorkaa garowdkooda wax ka muuqda dalabaynu iminka saaxiibna inu aada iskugu dheerahay imaaraadka carabtu ka mid tahay magacyada dadka sitee ciyaartooga adduunka ee lagu faano inaad ka mid noqon doontaan baan umaraynayaa. ugu dambeyn waxaa munaasabadana soo xidhay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda somalilan mudane boos mire maxamed, asagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay inay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan dalkooda, asagoo dhallinyaradana bogaadiyey isla markaana u ballan qaaday inay garab taagayinka wasaarad ahaan, waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa: intii dowladdan dee kulmayo musabixi madaxda ka yahay dhalatay waxaa heesheen nasiib aad u wanaagsan haddaad dhallinyaro tihiin waxaa heesheen barnaamijka xusbiga xagga koowaad ay dhallinyaradu tahay waa kuwan dalaysa oo fadhiya halkan, waxaa heesheen NDP2 la doonayo in lagu horumariyo waddanka oo dhallinyaradu haddana ay briority u tahay, waxaa heesheen madaxweyne isagii dhallinyaradii diyaar u ah. Labadaa bilood aanu joognay dawaawgteen hawlahaanu qabanay inaana habeenayo maalinbaas fadhiisan hawlaha dee qaranka wadale dhallinyaradu waa 70% ummaddan ku nool Somaliland, waxa weeyaana resourskii waddanka. Sidaa darteed buu u gartay madaxweynuhu inagoo og dhaqaalaheena sanduuq gaara uu u qoondeeyey oo ay dhallinyaradu leedahay oo la sameeyey. Cabdisamed Ali Axmed, Star TV, Hargeysa.